الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام وغورنتي وحان أمهد إلينا يا الله سبحانه وتعالى مرك حتو وحان سيدوك الأمهد إلينا يا ولا نها كوحيدن يوتيوب جانل كيغا إيو ولي بإن فيسبوك بيت كيغا با لما أنوان دي سلامي مال والبوع الدوني دكا جوكتان وحان إذن لا يهي مالين وناكسن حابين وناكسن دهور وناكسن وقت ولي بإذن تهي وناكسن ومرك لا يمو قال ذاني تحانا هاي عافمات كبولشيدا او اي نتضبات كان كغاها لدونا نبرها اما فينان كأي كانان حفايدا انتان او قدو قلين الى دان واحن دين كعود صنايا ان جانلك سبسكرابا سارتان سيدو كلا مو قال كان اللاك بهذان مرر قاركود واحد لغا يابا عرورتا دا ان ادكو عرقتو نبرو انا فينان عسانا او كسو موقدا ان كيركا عرورتا gaar ahaan agagaarka ay xafaayadu ay dabosho sida in boodiyaha hareeraha in xubinta taranka iyo barida eladan waxa loo yaqaanaa diaper rash waxa isweydiin mudan maxaa keeno ama sabo ee nabraha carruurta ka soo baxo xilliyada xafaayada loo xiraayo xaalado badan ayaa keeni kara eladan oo ay ka mid yihiin arurta oo aan goor hore ama xilli hore laga saarin xafaayad kolkay ku saxaroodaan ama ay ku kaajaan xayil waxa loo baahan yahay arurta isla markii ay xafaayadu isticmaalaan ama ay ku kaajaan waxa loo baahan yahay in aan si degdeg ah looga saaro oo aan lagu daahinin sidoo kale waxa keeni karo waxyaabaha kiimikada oo ku jiraan shayada arurta aad u marisid ama dharka loogu meero sida shaambada shaambooyinka dharka lagu carfiyo oomada ama taajka sidoo kale waxaa keeni karo budada ama bowderka carruurta loo mariyo lotionka kareemada lotionka iyo waxyaabaha guud ahaan kremiska ama waxyaabaha carruurta aad u isticmaalaysid sidoo kale waxaa keeni karo xafaayadaha qaar oo ay ku jiraan waxyaabaha irritants ama carruurta ay xasaasiyadda ku kicin karo sidoo kale waxaa keeni karo qoyaanka uu wato masaxa xafaayadda ama tiishka carruurta loogu tiray saxarada gaar ahaan kuwa alkoholka leh amaba udgoon sidoo kale waxaa keeni karo xafaayadda oo carruurta lagu nuujiyo oo eerida xafaayadda ku xiran aanan helin hawo ama leedh ku filan waxaa kaloo keeni karo jeermisyada qaar sida bakteriya iyo fungi mararka qaar waxaa keeno nabrahan ama finankan daawooyinka qalajiyaha gaar ahaan hooyada nuujisa markay isticmaalayso daawooyinka qalajiyaasha haddaba si aad ugu hortagtid ama carruurtaada aad ugu ilaalisid nabrahaas waa in aad raacdaa talooyinkan ugu horeyntii mar waliba aad xafaayadda u xiraysid ama xafaayadda ka saartid waxaa loo baahan yahay gacmahaaga inaad ku mirtid saabuun iyo biyo sidoo kale xafaayadda markaad u xirtid kadib dhallaankani iyana waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha ka mirtid oo ugu mirtid saabuun iyo biyo sidoo kale mar waliba aad xafaayadda ka furaysid ama xafaayadda ka bedelaysid waxaa loo baahan yahay hoosta carruurta inaad ku mirtid biyo diiran halkii aad ka isticmaali lahayd masxadda qoyaanka leh oo alkoholka iyo udgoonka leh markaad ku meertid hoosta carruurta biyo diiran waxaa loo baahan yahay in aad ku qalajisid shukumaan ama tawel hadba sidaa u taqaanid oo nadiif ah markaad qalajisid kadib waxaad soo qaadanaysaa masaxadda qoyan oo alkohol aan lahayn sidoo kale aan udgoonayn aad soo qaadanaysaa waxaa marinaysaa hareeraha xafaayadda ee daboolaysaa marinaysaa okay shan daqiiqa u kaadinaysaa si laydi ee meesha u marto markaas kadib waxaa loo baahan yahay in aad u marisid fasaliin gaar ahaan fasaliinka shaashada ugu jeeda ama petroleum gel-ka loo yaqaano ayaad u marinaysaa sidoo kale saliidda qumbaha dabiiciga haddaad helaysidna waa u adeegsan kartaa okay markaad u marisid kadib hareeraha xafaayadda saddex daqiiqa aad u kaadinaysaa ama aad sugaysaa saddex daqiiqa kadib waxaa loo baahan yahay xafaayaddii in aad u xirtid adigoo aan ku dhuujinayn xafaayadda okay markaad u xirtid kadib gacmaha waxaad ku meeraysaa biyo diira sidoo kale dhallaanka ama carruurtan iyana waxaa loo baahan yahay in aad gacmaha aad ka mirtid oo aad ugu mirtid biyo diiran iyo saabuun sidoo kale waxaa loo baahan yahay xafaayadda carruurta in aad xilli hore ka furtid markay isticmaalaan ama ay ku saxroodaan amaba ay ku kaadiyaanba waxaa loo baahan yahay degdeg inaad ugu bedeshid maxaa yeelay saxarada badan oo carruurta ay ku jiraan ayaa waxay keenaysaa jeermis inuu qaado jirka carruurta ma u adkaysan karo allergy ku qaadaya nabraan ayaa ka imaanaya sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aad xilli hore aad ka furtid ama aad ka saartid xafaayadda haddaba maxaa lagaa doonayaa
haddii aad nabrahan ku aragtid caruurtaada, ugu horeyntii intaadan geynin goobaha caafimaadka 3-6 isho waxaa loo baahanyahay in aad gurigaaga kula tacaashid. Haddii wax isbeddel aad arki weysid, aad geysid goobaha caafimaadka. Okay? Sidee marka guriga uga tacaalaysaa? Marka hore waxaa loo baahan yahay in aad mar walba aad taabanaysid hareeraha xafaayadda ama hareeraha nabruhu ay ku yaalaan. Waxaa loo baahan yahay in aad gacmahaaga aad ku mirtid saabuun iyo biyo. Okay? Markaad gacmahaaga ku mirtid saabuun iyo biyo, waxaa loo baahan yahay in aad hareeraha xafaayadda daboosho. Waxaa loo baahan yahay in aad ku mirtid biyo diiran. Okay? Biyaha diiran markaad ku mirtid, waxaad ku qalajinaysaa towel ama shukmaan, hadba sida u taqaanid ayaa ku qalajinaysaa oo nadiif ah. Okay? Markaad qalajisid kadib, okay, waxaa loo baahan yahay in aad marisid kareemka loo yaqaano diaper cream. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Destin. Okay? Sabirkiisa waa kan. Waa kareem oo bilaan dhakhtar aad soo iibsan kartid. Waxaa lagu iibiyaa farmashiyaha iyo meelaha supermarketyada waa ka helaysaa. Marka kareemkan aad ayuu muhiim ugu yahay ama uu caawinayaa caruurta, maxaa yeelay wuxuu hoos u dhigayaa nabraha, sidoo kale wuxuu ka difaacayaa haragga ama maqaarka caruurta. Kaadida iyo saxarada jeermiska ku jira ayay ka difaacayaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa caruurta inuu allergic uu ku qabo saxarada, ama ay dhibtay cuntooyin uu cunay, ama naaska hooyada inuu dhibaa laga yahay hooyada isticmaashay daawooyinka qalajiya. Marka sidaas daraaddeed kareemkan ayaa waxaa loo baahan yahay in aad u marisid. Okay? Marka hore gacmahaaga iska meeraan ku yiri, gacmaha markaad saabuun iyo biyo aad ku meertid, hoosta caruurta biyo diirana ku meeraysaa. Okay? Looma baahna inaad ku xogtid, inaad xogtid looma baahna, ama isticmaashid masaxadda caruurta lagu masaxo ma isticmaalaysa gebi ahaanba. Si tartiib ah aqoon yar ayaa waxaa loo baahan yahay in aad biyo diiran aad ugu meertid. Okay? Markaad biyaha diiran aad ku meertid hoosta, waxaad ku qalajinaysaa shukmaanka ama taawalka inaad ku xogtid xitaa looma baahno, si tartiib ayaad saan u saaraysaa. Markaad qalajisid kadib, waxaa loo baahan yahay in aad marisid kareemkan diaper cream ama Destin, magaciisa muuqaalkiisana waa halkan u yaalaa. Markaad u marisid kadib 5 daqiiqo waxaa loo baahan yahay inay lady ay marto wax xafaayad ah inaad u xirtid looma baahno. Okay? Mara yaroo khafiif ah ayaa ku dadaysaa. Sidoo kale markaad kareemka u marisid, waxaa loo baahan yahay in aad gacmaha ka mirtid caruurta biyo diiran iyo saabuunta ayaad ugu meeraysaa, maadaama uu inuu taabto laga yaabo. Maxaa yeelay gacmaha ibni aadanka waxay leeyihiin jeermis fara badan ayaa saaran. Okay? Si walba aad u nadiifisid, jeermiska wuu saaran yahay. Marka si jeermiskaas u yaraado, waxaa loo baahan inaad mar walba aad ku dhaqdaan gacantaada iyo kuwa caruurtaba. Gacmahaas waa inaad ku dhaqdaa biyo diiran iyo saabuun. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad gebi ahaan joojisid waxyaabaha dharka ugu meeri jirta kiimikooyinka leh, sida shampooyinka, saabuunta, shampooyinka dharka lagu carfiyo, powderka ama budada caruurta aad u marisid, lotionka, waxyaabaha aad u marin jirto. Waxaa laga yaabaa in ay nabrahan ay eego ay keeneen. Maalmahaas waxaa loo baahan yahay in aadan waxba u marinin. Kaliya waxaa u marinaysaa fasaliintan idiin sheegay, kareemka, waxaa kuusoo labeeyo fasaliinta petroleum gelka oo muuqaalka aad ugu jeeddaa, iyo saliidda qumbaha dabiiciga oo wax kiimika lagu dar, iyana waad u marin kartaa. Sidoo kale waa in aad si joogta u nuujisid caruurtaada, maxaa yeelay faa'iido badan ayuu ka helaya. Si jirka caabuqa ula diro, waxaa loo baahan yahay in ilmuhu ay qaataan nafaqo ku filan. Nafaqadan waxay ka helayaan caanaha hooyada ayay ka helayaan. Waxaa isweydiin mudan goormee u baahan tahay marka in aad canugan aad geysid xarumaha caafimaadka. Haddii haragga ama maqaarka caruurta ay ku hagaagi waayeen 3-6 isho gudahooda, okay, adigoo u sameynayo qodobadii aan soo sheegay oo guriga kula tacaalay, haddii wax isbeddel aad arki weysid, waxaa loo baahan yahay in aad canugaas aad geysid xarumaha caafimaadka. Sidoo kale, haddii nabruhu ay ziyaado ay noqdaan iyo xad-dhaaf ay noqdaan oo wax isbeddel aad ku arki weyso intaad siinaysid ama aad isticmaalaysid kareemka, iyana waxaa loo baahan yahay in aad geysid xarumaha caafimaadka. Haddii nabruhu ama finanku ay la socdaan dhiig, cuncun, sidoo kale gubasho ay leeyihiin, xanuun badan uu leeyahay, sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad aadaan xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii ay jiraan xumad ziyaada ah ama qandho aada u sareyso, iyana waa muhiim in aad canuga aad geysid xarumaha caafimaadka. Fadlan ka taxadir caafimaadka caruurtaada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa.